asxaabta iyo dhawr wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan oo bal ciyaari waxyaabaha ugu waaweyn iminku ayaan wax ka sinayna runtiyo waana ciyaar ku sugustiyo ciyaaraha caawan ku sugeyna jibaalka manchester iyo markuu soo dhamaado liverpool ki mardu ay ka dhacdo kadib aan isii maan doonaa caawar waba jiraa wiishka hayre idinkuna asxaabta subscribe ka noosar ku channel ku cusbo halku ruu jir sheertay nagu dar karaan si ma taqana barnaamijku gaar asxaabta kala runtiyo bal waa yahay maalin ciyaareed weeyaan jibaalka runtii waxaan isugu soo laaban doonaa barnaamijkan isugu soo laaban doonaa caawa ciyaarta kadib labada dhinac markay marud mid ka dhacdo ayaa leenahay waar marada ka dhacdayey hadii maynad caawa laga badiyo waxa weeyaan aan ooyey albaabka iyo xiraay waa yaa albaabka loo xiray caawa maxay yelay iyagoo hoggaan haya hadii laga bareejeeyo waa marada ka dhacday caawa aan ooyey maynad baa loo daari doonaa caawa hadii liverpool laga badiyo oo saddexda laga horay saddex kale loo korsaaro oo lix dhibcood caawa laga hormarana waxaan dhihi doonaa oo liverpool aan u daari doonaa geeri doortay caawaan iska go'o war anigu caawaan go'o geeri doortay warman caawa iska dhinto reer faray garaaxay aniga banooni liverpool leedahay caawa yaa marka liverpool waxaa loo daari doonaa geeri doortay halku waan ugu daari doonaa ooy albaabkii xor runtii marka caawa walaa jiri doonee jibaalku markuu dhamaado ayaan waxa ka siin doonaa waayahayo bal markana bal caawa ciyaaraha baan ku sugi doonaa runtiiyo ciyaaruhu kolley waqti toddobada fiidnimo iyo barkay ka bilaabanayaan runtiiyo bal ogow laakiin kulanka ay caawa ciyaarayaan manchester united iyo kooxda liverpool waxaa jirtay xasuustan ciyaarta caawa xasuus gooni ay leedahay waad ogeyd sanadkii lasoo dhaafay maxamed saalax baa xilli dambe ugu shubay kooxda kubadda cagta manchester united oo ninkaas waa in iska fiiriya inkastoo saalax iyo maane farmiyo ay ku xun yihiin rikoorkooda ay ku leeyihin manunit ay ku xun yahay oo keliya saddexdooda ay ka dhaliyeen manunit keliya saddex golbis ay ka dhaliyeen oo ay ku liitaan halkaas laakiin saalax waa isna iska jirtaan caawa reer manchester oo waa in aad u khatar badan idiguna waad iska jirtaan bruno fernandes oo hadduu caawa haddaad ninkaas xakameyn weysaan caawa yaa waa inaad messi oo kale u celisaa ninkaas haddaad messi dayso waa kuu dhamaatay haddaad bruno fernandes daysana wuxuu kugu caawinayaa gool waa kugu abuurayaa wuuna kaa dhalanayaa wuxuu yihi rigoor haddaan ku helo mid ma dhaafay aniga cid aan haddaan rigoor ku helo aan dhaafay waa waajibaadkiigu leeyay rigoor xaka haddaad rigoor bulkeet umalaynaysiinna ay iska fududa in la tuurtuurana waa kasra xemistriin uu leeyay saddex rigoor isu xigta khasaarinay rigoorma fudu leeyahay saad umalaynaysiin maaha haddaba ogow markii ugu dambeysay manunit iyo liverpool ay ku dhamaystaan kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad yaa runtii waxaa dhex martay cayaar maanta oo kale baa dhex martay hadda labadan waxay caawa ku tartamayaan yaa caawa labadan waxay ku tartamayaan kaalinta koowaad iyo labaad sidoo kale labadan waxay caawa cayaarayaan derbi maxaa dhacay labadii kun iyo maxaa dhacay sideedii iyo sagaalkii maxaa dhacay sida caawa oo kale waxaa dhacday in labadan ay ku tartamayeen kaalin koowaad iyo labaad habeenkaas liverpool iyo waxaa cayaaray manchester united sida caawa kale loo hadalhayo horyaalka liverpool baana afar gool iyo gool ka kicisay ciyaarta old trafford ka dhacday kooxda kubadda cagta ee manchester united xilligaas waxaa qayb ka ah raggii ciyaaray dimitri berbatov wuxuu yihi habeenkii waan seexo ka hor waynay habeenkii waan joogi waynay adduunkaa nagu madowa adigu leeyahay waa sababta derbiga kan uu yahay derbi aanan inaba loo gaarin taariikhda kubadda cagta ingiriiska xamaasna uu leeyahay wuxuu leeyahay habeenkakaas waanu seexo kari waynay inkastoo laakiin xilli ciyaareedkaas manunit ay ku dhamaysatay kaalintkooda horyaalka premier leaga macalinkaa noo soo galay ferguson waa nagu qayliyey waa uu aad buu noo canaantay warguriginiga aad uu leeyir wuuli yiri runtii maalin noo xun bay ahayd adduunkii dhanna uu nala adkaaday joogitaankiisa laakiin xilligaas waxaa nasiib ku lahayn buu leeyahay berbatov inaan nagu horyaal ku qaadnay marka wuxuu leeyahay laba iyo toban sano ka hor caawa oo kale marka waxay ahayd markii manunit iyo liverpool sida hadda horyaalka ugu tartamayaan kaalin koowaad ilaad ugu tartamayaan ay ugu tartamayeen kulanka caawa kale ee la hadalhayay ayaa la hadalhayay sidaas baa loo hadalhayay liverpool baana afar gool ku dhufatay iyo gool kooxda kubadda cagta manunited guriga old trafford baa lagu ciyaaray waa sababta kulankan aan guriguri u lahayn laga yaabay caawa in afe lagu garaaco kooxda kubadda cagta liverpool laga yaabay in manunit lagu garaacna waa suurtagal laakiin ogow markii ugu dambeysay labadan kooxood sidaan horyaalka ugu tartamaan waxay ahayd 12 sano ka hor sida caawa kale u tartamayeen habeenka ceenkan oo kale la sugayna liverpool baa badisayo caawa miyay taariikhdu dib usixi doontaayo liverpool ciyaartu caawa ay badin kartaa waynu arki doonaa runtii marka falanqeeyaasha ciyaaraha ingiriiska badankooda la fiirin waxay ku leeyihin ciyaaraha qaar bareejyo ku dhamaanayaan halka qaar kale ay qabaan fikirka ah in manunit laga badin karayo ayay aaminsanyihin kuwana waxay aaminsanyihiin in redivers ciyaartan ay badin karaan marka runtii kulankan waa kulan cimaamadiisu aan la haysan karin oo runtii aad iyo aad u khatar badan runtii isha lagu wada hayo marka runtii caawa war waaba jiraaye bal wiishka hayiro runtii caawa yaa yaa gabar waaba yaalla meeshaas aniga cabadaa haddaad baa neftuuraysaa iyo caawa goormaaba ciyaar la daawan karayaaba waxaba kaaga sii daran qofka manchester taga qofka liverpool taageera ayaa xanuunka ugu badan u hayaa caawa yaa waayaha waan arki doonaa runtiiyo caawa dad badanaaba guriga loo garaacaye aan sugno yaa manchester caawa badis maxaa yaa noolaan karaya caawahe walahi tobanka habeenima xataa misdhahayaan caawa habar xaliib gurigeeda saacadas laga garaacaya aryaa waxa saacadan isoo garaacaya leedahay
هبرت ماما ماما وحان ربا نك غريها كدو مري ليفل تاغان ربا يلين و شاد افر ساعه وحتا مسلايا ما كويت وقت تمنك هبيني وقت اسما دحيان هدي ليفل عاو بديان وح عمرينا غرو من جسراو ان لا غراعي دون عاو مالينيا مركا عاو بريان ان اسكو بوتينيو ان ارغنا رونتي ليفل براجو ما باهنو و اني غريستا ما ند وح وباهنتا كليا عاو اني غريستان si ama ina barajalan iyo ina guuleysan labadaba u baahan tahay Liverpool gool ba ka go'an mid kale ciyaaraha qaybooda kale hadaan u eegnana ninka lagu magacaabo Barcelona gool hayeeda Neto waa diiday waxayna leedahay uma siinina kooxda Arsenal ciyaartooga ayaa codsaday inuu kooxda ka baxo kadib markii Arsenal dalabaad ay ugu yimaaday bariyaha kan markii Ronaldo Koeman ayaa xaqiijay wararka ku aadan Neto gool haye Neto oo Barcelona ciyaara inuu dalabaad inuu kooxda ka baxo warkaas waa run buu leeyahay isaga wakiilkiisa wuxuu naga codsaday in ciyaartooga la fasaxo inagoon waxaan yiriin maya maxay la isugu gool hayo muhiim buu inoo yahay waa sax goolayada labaad weeyaan hadii karu bax maxay yaalaba starka ninka lagu ilaalinayo waa ninka kanu marka arsa waa loo soo diiday waa la ninka kanu kuman ba si cad u diiday maadaama ciyaartu waraab inuu kooxda ka baxo waa laga hor istaagay Luis de Lima Nazari Ronaldo wuxuu ku tilmaamay go'aankii Madrid ay ku fasaxday Ashraf Hakimi inuu ahaa go'aan runtii aad u khaldana maxay dadku Madrid taageera iyo sidaa buu xay qabaan Carvajalo way qabaan Carvajal ma la jooga war hakiima dad aragto inaba caadi ma sanadkan waxa uu kamid yahay saddexdan ugu goolash badan Inter Milan uu kamid yahay kaliya waxa gool badan Lautaro iyo Lukaku ka badan ninkaas ni caadi ma wuxuu leeyahay Ashraf Hakimi waa mid kamid ciyaartu ugu fiican Inter ay la soo wareegtay 17 sano ugu dambeeyay ninkaas caaw waxaad ku arki doontaa derbiga Juventus iyo Inter ay ciyaarayaan Ronaldo caaw runtii wuxuu soo diyaarinay isagu ku dhisa Cristiano kursigi inuu ku fariisto goolka goolasha ugu badan taariikhda kubadda cagta haddu Inter caaw gool ka dhaliyo laakiin Ronaldinho Bruno Brasil wuxuu leeyahay marka Hakimi waa saxii ugu fiican Inter ay sameeyayso 17 sano ugu dambeeyay ayuu kamid yahay uu leeyahay runtii waa ciyaartoy inaba aan caadi ahayn buu leeyahay waanay ku heshay ayuu leeyahay ninka ka runtii wuxuu qabaa derbiga caaw inuu yahay kulan aad u adag laakiin meesha kama saari kartiin buu leeyahay xataa kooxdii hore ay sibina buu leeyahay sanadkan iyo ugu dhaydo ya way naga yaabsanayaan wayna dagaalamayaan buu leeyahay runtii taasna waa marka wuxuu leeyahay ay si wuxuu leeyahay marka Hakimi inaad fasaxdaan khalad weyn baydu ka ahayd buu leeyahay man yahow Real Madrid oo mid kale iyana waxyaabaha kamid waxa inuu ciyaaraha ugu waaweyn ee waqtiga kan runtii ciyaartooga Ingiriiska waa loo digay ilaaliye baa liri protocolka dabaaldega sanad kale ugu laatiko ugu ma hostel iska magal gali karo adduunkii COVID-19 baa wareerinaya gaar ahaan Ingiriiska xalay James Madison markuu gool laliyay waa uu diiday inuu ciyaarto kooxda dabaaldega wuxuu war iga istaaga wuxuu macna gacantuna ka salaam war waad inoo ku salaamay waradun waan ka qaaday ciimada waradun waad igu tuurtay war waan ka gudoomay ciimadadu ma hasnaysiraad mid ma hasnaysiraad runtii oo yaani gacantu Ismaan u gaarin igay joogo wiir macna laakiin shalay protocolka Premier League waxa jibiyay ciyaartii West Brom Wolves markay gool dhaliyeen labada dhinac way ishabsiinayaan ciyaartii West Brom markii ay xilli dambe gool dhaliyeen way dabaaldegayeen nin bubaybaana arkay sidoo kale ciyaartii Brighton isagoo habsiinaya kadib goolkii Leeds Chelsea ciyaartoodu xataa waxa la arkay in habsiinayeen Mason Mount ciyaartii Fulham marxum way ka fuuqday mar dambe ogtahay marka ciyaartoodu way inay ka fogaadaan isku dhawaanshaha leey shalay marka barnaamijka protocol kali waxa ila la sameeyay kooxda Leicester City oo ciyaartoodu Madison uu diiday in ciyaartoodu kooxda la dabaaldego laakiin intii kalena foul bay gooda galeen baan leeyay mid kale difaaca kooxda Chelsea Thiago Silva waxa laga yaaba inuu wajaho ciqaab baan leeyay kadib markii fanaanadiisa uu tuuray dadkii shaqaalahi ka shaqeynaya garoonka Fulham ee dhismaha ay Fernandes u tuuray waxaana protocolka iminka uu diidaya in ciyaartoy Fernandes qof kale siiyo ama cid kale uu gudoonsiiyo maxay ilaa xilligan Covid ba jiray Covid ma isku dhiiba Covid ma leesina ma yar lesma siin kara xilliga marka waxa la leeyahay sifu waxa laga yaaba in la ciqaabo oo lagu ciqaabo protocolki shalay uu jibiyay rulkii shalay uu jibiyay in lagu ciqaabo laga yaaba kadib markii ciyaartoygu Premier League laga joojiyay inaanu Fernandes wadaagi karin oo ayan isku dhawaan karin runtii marka waxa la leeyahay Silva madan Fernandes uu tuuray shaqaalaha garoonka Fulham dhisay waxa laga yaaba in lagu ciqaabo oo ganaaxiisu la marsiiba laga yaabayo taasna waa taa mid kale ciyaartooga lagu magacaabo Theo Walcottna wuxuu leeyahay ya runtii ixtiraam baan ka helay uu leeyahay Messi ya Messi ixtiraam baan ka helay uu leeyahay xataa Fernandes waa ninkii gadal badu leeyahay Walcott bariyahan Southampton meelaha iska joogay marmar wacdar u dhigaaba kooxu qaar buu ku dhagaaninka kaaninan caadi ahayn weeyaan haddaba ogow ninka lagu magacaabo Walcott ayaa ka sheekay barihi Arsenal iyo Barcelona iskoo manjireen wixii isaga Messi dhaxmaray kulaha markan kubada markuu isaga Messi kubada helay kulaha wuxuu rabay yaa inuu aniga iga horimaado laakiin markuu kubada Messi soo qaato aniga ii arkulaha isagu dhinac kale ka baxay oo ma rabay in kubada inuu aniga la tartamo wa taas baan is dareemayaa wuxuu leeyahay kulaha Messi ma doonin inuu aniga yaani ma taqaana yaani uu orod ugu dhaafi karo ma isdhihin buu leeyahay yani inaan xawaara badan haa buu malaha dareemay taasna wax fiican bay ahayd mar alla markuu Messi kubada soo qaatay buu leeyahay bariyaha anigu wax badan ma isku riman jirni buu leeyahay Barcelona ruti markuu Messi kubada soo qaatana way iga wareegan jiray macnaheedu kulaha macnuhu sidaan orod badan hin og yahay ba ya aad bayna calaamad fiican u tahay hata markan Barcelona la ciyaarin uu leeyahay ya Messi hata wuxuu weydiistay fanaanadeeda
وحن ري واو هوس بوحن كري واو وكي وقف عنا برونيكا فرناندا دكوي دي سنة يمانة يا وما أنا دي ذكره فرناندا دي ده دي وله ميسي كان هاها والكوت أذ بوقف رحميدة تايرونتي وحوك الشيء كي بيرجي والكوت وحى لين الله يروق قطر بدن وحى هلك لوز دليل منوزاري رونالدو وسمو أذ وما أنا كريستيانو رونالدو عاو سعودي ريكوركي بس كان إنه نافو ونقدو جود كوه قالش بدن تاريخ كوبدا عكته وحوله كريستيانو رونالدو عياريان كان مدريد كو أركي هدا معهم هدو في رسوله عيارتي سوسولا حتى هدي ما نتي سايرو هين أو مقدو وكشرو أو عيارتنا نكتش شبان تها كلها استيل رونالدو كور دعوة عيا هدو إنير أو دقت فرصة قوها الأولى يعني وأنا توس سولا جورك دلنا إذا ما تك عيارته ما كور الأولى يعني رونالدو وين الأولى يعني كريستيانو وقت كانوا ترى إنه كعيارة رونتي وبحر الأولى وين إن من الأمين كرين هدو حتى هبين كتش شبان تها استيل رونالدو وكار دلنا كريا جول بولا يعني تحسنوا واتع أصحاب تاني ما تقليو